wanaagsan dhegaystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmiye saaka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya oo amartay in baaris degdeg ah lagu sameeyo dhakhaatiir shalay lagu laayay gobolka shabeellada dhexe iyo waalidiinta dhakhaatiirtaasi oo cadaalad dalbaday golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya oo ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda 2020 oo 30% la kordhiyey al-shabaab oo weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kenya oo ku sugan magaalada gaarisa maamulka degmada yaaqshiid oo si kul ugu hadlay dad aana qabiil isugu dilay degmadaasi wasaaradda caafimaadka soomaaliya oo sheegtay in kiisas cusub oo la xidhiidha covid-19 laga helay soomaaliya dibadbaxyo weli ka socda magaalada minneapolis oo sii xoogaystay ciidamo badan oo la geeyey magaaladaasi iyo taram oo saxiixay amar madaxweyne oo ka dhanaa shirkadaha baraha bulshada isticmaal warbaliyu waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba waa subaxnimo jimcaha taariikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 9aad sanadka 2020 warkaasi oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyeena xafsa khaliif cumar waa mahadsantahay war soo saareena saaka cali ibraahim cabdillaahi cali suxeyfa bismillaahi raxmaani raxiim subax wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada warka subax idaacadda kulmiye oo faahfaahsan dowladda soomaaliya ayaa amartay in baaris degdeg ah lagu sameeyo dhakhaatiir shalay lagu dilay gobolka shabeellada dhexe dhanka kalena waalidiinta dhakhaatiirtaasi ayaa waxa ay dalbadeen cadaalad inay u helaan wiilashoodii la dilay cali cilmi salaad ayaa warkan faahfaahinaya xukuumadda soomaaliya ayaa war saxaafadeed ka soo saartay dil wadareed deegaanka gololey ee gobolka shabeellada dhexe loogu geystay 8 qof oo rag ahaa war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in dowladda soomaaliya ay cambaareynayso dhacdadaas xanuunka badan qoraalka dowladda ayaa lagu eedeeyey in dhacdadaas ay ka dambeeyeen al-shabaab sida lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay dowladda war saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda ayaa tacsi loogu diray eheladii iyo dadkii lagu dilay gololey iyada oona ala loogu baryay inuu u naxariisto dadkaasi dowladda soomaaliya ayaa amartay baaris degdeg ah si loo soo qabto dadkii falkaasi ka dambeeyey lana horkeena cadaaladda sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay xukuumadda soomaaliya dhinaca kale waalidiinta dhalay qaar ka mid ah dadkii lagu dilay gololey oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa ay dalbadeen in la baaro dhacdadan iyo ciddii ka dambeysay lana horkeena cadaaladda waxaa la dilay wiilkayga abuukar muuse maaxi abuukar oo dhakhtarka ahaa MCH ka tuulada gololey waxaa lagala baxay maalin duhur kadib waxaa loo watay meesha la leeyahay raaxooy markii raaxooy laga soo wadayn waxaa lagu dilay beledka dugiisa galabtii casirkii marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tekhnika watay yimideen marka horena hal cabdibile iyo ciidamo gaabanaa soo galeen waxaana haasto dhib aan aninka keensanin madaxiis inay dowladda nagu laayso nagu bartilmaameysato shabaab wax kama ogin shabaab ma nihin shabaab meeluu joogaa naguma tagfalo nama dulmiyo anagana ma dulmino shabaabna ma dulmiyo mana dulmino laakiin dowladdii waana dulmihaysaa maalintii ka horreysay galabtii ayaa baabuur militariga leeyahay la qarxiyey al-shabaab a qarxiyey anaga degaana nahay beledka degannahay beledka ku dhalannay 60 sana jira aniga wiilashaasna wiilashii aanaga dhalnay oo wax barnay waaye waxay la wareegeen MCHkii waa noo shaqaynayeen waxaa lagu sameeyey iidoo laga aarsanayo wixii meesha ka dhacay al-shabaab aan leeyahay anaga al-shabaab mani waa la aruursaday bannaankaa la geeyey waa la wada toogtay marka maahane in la dilo oo duurka la geeyo baahalaha loo loogo oo muxuu ahaa itimeydkooda dayac aan ka soo aruursan dowladdu waxay ku samaysay shacbigeeda wax oo xaq eh ma ahan muxuu ahaa it waxaan rabnaa cadaalad waxaan rabnaa sharciga waxaan rabnaa dadkii dadkayna dilay in xaqna loo marsiiyo cadaaladna loo marsiiyo 8 qofood oo dhammaantood u badnaa dhallinyaro kana shaqaynaya intooda badan xarun MCH oo ku taala deegaanka gololey ee hoostaga degmada Balcad ayaa lagu dilay halkaasi iyada oon aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dilkooda
ومهدسنتهي علي كدواد لابا كتير سنعيدن كمالتريك كينيي سركال بوليسا يالا شيغي إنهي كداو عمين نسكوري مات كداعي ديغان كا بورايسي أو كتير سن قبل كا غارسا جورج سنغالو تليها هوسيت كا بوليس كا ديغان كا فافي آيا شيغي سكوري مات كا سير دعي سلامر كان وحاو تلمامي سركال كا بوليس كا إن كشكي عيدن كمالتريك kadibna uu ku dhaawacmay weerarka war qoraal ah oo ka soo baxay booliska Kenya ayaa lagu sheegay inuu iskoorimaadka ay geysteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab sidoo kale waxay sheegeen baad goobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo inta badan weerar ka fuliya magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya golaha wasiirada ayaa waxay ansixiyeen ku noqoshada miisaaniyadda 2020 ee dawladda ee ayaana 35% la kordhiyay Axmed Maxamed Ibraahim Murkan Adamistro Hassan Cali Qeere ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa gudoomiyay shirka golaha wasiirada akaasi oo lagu ansixiyay ku noqoshada miisaaniyadda dawladda ee sanadkan 2020 oo la kordhiyay guud ahaan qarashaadka miisaaniyadda ayaa dhan $649 million oo dollarka Mareykanka kaas oo ka kooban qarashaad mashruuc iyo qarashaad howl fulineed qarashaadka mashruucda ayaa ku korortay $409 million oo dollarka Mareykanka halka qarashaadka howl fulinta dawladana ay ku korortay $129.9 million oo dollarka Mareykanka kororkan qarashaadka ayaa loo adeegsanayaa la tacaalida safmarka COVID-19 doorashooyinka dalka daadadka iyo xaaladaha binaadnimo ee dalka la soo darsay daqliga guud ee dawladda ayaa hoos u dhacay sabab la xiriira xaaladaha COVID-19 iyadoo la qiyaasay in ku dhawaad $67 million oo dollarka Mareykanka oo la odorsay in daqliga gudaha ka soo xarooto ay meesha ka baxayso Cabdullaahi Xaamud oo ah wasiir dowlad xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa arintan u sheegay warbaahinta shirka golaha wasiirada kadib wasiirka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda soo bandhigay dib ugu noqoshada maaliyadda sanadkan oo kadib lagu sameeyay dib u eegis mar walba saacadan la gaarin dib u eegis lagu sameeyay jiray xaaladaha isbeddelay oo kale qaar kood taasna waxay wasiirada ku ansixiyeen si aqlabiyad leh waxa review lagu sameeyay meelaha u baahan kaalmada iyo meelaha kale ay naaqisku u qiimay sida ganacsiga yaraaday iyo canshuur dhaafka dawladda ay u sameysay bisha Ramadaan awgeed kadib waxa golaha wasiirada uu ansixiyay xafiiska statistikada wasaaradda qorsheynta qaranka agaasimaha guud iyo agaasimaha heegankiisa oo ayagana maanta loo soo bandhigay waxa kale sidoo kale wasaaradda ay arrimaha gudaha ay soo bandhigtay xubin ka magnayd inay buuxiso gudiga doorashooyinka qaranka oo iyadana maanta loo ansixiyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalenta kabka miisaaniyadda ayaa laga helayaa bangiga adduunka taasoo ka dhalatay go'aankii deyn caafinta Soomaaliya oo ku soo beegmay xilli ay Soomaaliya aad ugu baahneyd maamulka degmada Yaqshida gobolka Banaadir ayaa si kulan uga hadlay dad aanoyin qabiil isugu dilay gudaha degmadaasi Xanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya maamulka degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir oo ka hadla shaqaaqa dhaxmarta laba bilood oo wada deg degmada Yaqshid ayaa cambaareeyay kadib markii saddex ruux dhimatay afar kalena ay ku dhaawacmeen arintan ayaa sida la sheegay salka ku heesay aanoyin qabiil oo muddo soo jeetamayay Muuse Geese Jimcaale gudoomiyaha degmada Yaqshid oo tagay goobta ay wax ka dhaceen ayaa warbaahinta kula hadlay isaguna cabareeyay dhacdadan kuna tilmaamay mid nasiib darro ah waxa yaani ayaan darro ah xilligan hadda la joogo in aanu yaani inagoo ehel ah oo walaal ah hadana aanan qabiil isu dilno isku yaani isku baabiino oo dadkiina maanta qaarna ay u dhinteen qaarna ay dhaawac u yihiin oo isbitaalada u jiifaan waxa yana ayaan darro ah Soomaali waxay dhaqan u leedahay hadii dib dhaco inta dib tageysatay maahay inta dib ku dhibayo oo garanaysa in khald dhacay ama dhibaato dhacday in ay doonaan xalka arintaasi oo ka shaqeeyaan in aan dhibaatoodu sii socon in waxa dhimatay saddex qof ayaa dhimatay laba qofna in inta sida aan ka warhayo waa dhaawac isbitaalada ay taala wax garadka in saraakiisha aqoonyahanada ugaasha iyo in kasid kasto oo dibka dhacay oo dhibayna waxaan ugu baaqaynaa in ay u soo gurmadaan kana shaqeeyaan badbaadinta iyo islaaxa
dadka degan deegaankan. Annagu hadii aan maamulka degmada Yaqshiid waxaanu diyaar u nahay inaanu gacantii loo baahan yahay aanu wax allaale wax aan wadne gacan siina inaanu gacan siino cidii wanaag iyo samafal ka shaqeynaysa. Iyadoo inta badan dhacdooyinka la xiriira annooyinka qabiilooga bartay ee gobolada dalka ayaa haddana mararka qaar magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca dagaalada la xiriira annooyinka qabiil, iyadoo dagaaladaasi ay sababaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waa mahadsan tahay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in 24 saac la soo dhaafay dalka laga diiwaangeliyay 97 kiis oo cusub oo ku aadan cudurka COVID-19. Kiisaskan ayaa 32 ka mid ah laga helay deegaanada Soomaaliland, halka gobolka Banaadir laga helay 35 ka mid ah. Sidoo kale, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga soo wariyay ku dhawaad 22 kiis oo cusub. Deegaanada Puntland ayaa ugu dambeyntiina waxaa laga helay 8 qof oo ka mid ah 97 kiis ee wasaaraddu soo gudbisay 24 saac ee la soo dhaafay. Tirada guud ee kiiska COVID-19 ee Soomaaliya ayaa hadda 1828, waxaana cudurka u geeriyooday 27 qof, halka 310 qofna ay kasoo bogsadeen sida ay ku warantay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaa degeysanaysaan warka dibadda aad maqli doontaan saacadda. Dibadbaxyo ka socda magaalada Minneapolis ayaa sii xoogaystay, ciidamo badanna waxaa la geeyay magaaladaasi. Dibadbaxyadan ballaaran ayaa habeenkii saddexaad waxay ka socdaan magaalada Minneapolis, kuwaasi oo laga soo horjeedo dil ay booliska u geysteen nin madow ah oo lagu magacaabo George Floyd. Ciidamada ilaalada qaranka Mareykanka ayaa lagu daabulay magaalada Minneapolis iyagoo lagu baaqay inay soo celiyaan nidaamkii iyo kala dambeynta magaalada. George Floyd oo ahaa 46 sano jir ayaa isniintii geeriyooday, waxaana baraha bulshada ku baahay muuqaal muujinaya isaga oo dhahaya ma neefsan karo, waxaana markaasi luqunta jilib kaga hayay nin cadaana oo boolis ah. Booliska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa oo dooga qaaday mudaaharaadyaashii iyadoo la arkay ganacsiyo la boobayo. Waxaa sidoo kale banaanbaxyo ka dhaceen Chicago, Los Angeles, California iyo Mombasa. Dilkan ayaa waxa uu sare u sii qaaday caradii hore ee ku aadanayd dilalka ay booliska u geystaan dadka madawga ah ee reer Mareykan, waxaana dilalkaasi ka mid ahaa dilkii Ahmed Arbir ee ka dhacay Georgia iyo Breonna Taylor oo lagu dilay Kentucky. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa siiyay amar madaxweyne oo loogu gol leeyahay in meesha looga saaro qaar ka mid ah shuruucda lagu difaacayo shirkadaha baraha bulshada. Wuxuu amarkan siinayaa hay'adaha fuliyay sharci in tallaabo sharci ay ka qaadaan shirkadaha baraha bulshada sida Facebook iyo shirkadda Twitter-ka. Madaxweyne Trump ayaa markii uu siiyay amarkan ku eedeeyay shirkadaha baraha bulshada awood aan la xisaabtamin. Amarkan cusub ee uu madaxweynuhu saxiixay ayaa waxaa la filayaa in uu la kulmo caqabado dhanka sharciga. Khubarada dhanka sharciga ayaa waxay sheegeen in isbeddelka lagu sameynayo xeerarkan ay ahayd in ay ku lug yeeshaan aqalka Kongreeska ama maxkamadda dalkaasi. Guud ahaan, warkii subaxeeda cadda Kulmiye waa nagintaa cid warkay ugu sheegay. Waxay ka heli karaan radio kulmiye.com. dhageystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhageysan karaan radio Wadani. Haddii aad Cadaado joogtana radio Cadaado, haddii aad Galkacyo ku sugan tahayna waxaad naga dhageysan kartaa radio Hayaan. Mareykankana Soomaali American live stream ki Facebook page live na waad nagala socotaan. Amaan Allah.